barnaamijka weba maalintii koowaad ee martiniinka ee maxamuud abuukar abdullahi oo kumada dhalinyarada walbarta ah ku jeeda deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya un koreen hakaro maxamuud barnaamijka taaba ee tv ga dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya eedan maasanta wariye maxaad barnaamijka ku dhaho eedan dhaw maasanta ayay un koreen horta bulshada ka daawada haysta ee kumanaanka kun ee milyaanaadka haddii aad un koreen aad isbarta bismillaah marka koowaad magacay waa may waaye maxamuud abuukar abdullahi yaliire waa may kumid ahaa waa dhalinyarada ugu jeeda koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan dhalinyarada ka dhalatay magaalada baydho oo ku kortay kulley hatana mayba kumid ahaa dadka oo bulshada inta badan daneeyo intii horumarsho ku qayb qaadada gaar ahaan dhinaca waxbarashada hatta inta badan un badanna waa mayba bare ka ahaa ama macalinka jaamacadda koonfur soomaali iyo hatta macalinka ahaa eedan mahadsanta haye maxamuud saasoo kale unina waxaa ka dhawaayaana waana eedan mahadsanta unku horeen weyba ada sharaxaad bulshada ku siyaase barnaamijka tacabo ma ay barnaamijkaasayti bulshada maysa ku kaabo kora eedan mahadsanta wariye barnaamijka tacabo ama barnaamijka taaboy waa barnaamij kumida barnaamijyada wacyigelinta bulshada gaar ahaan dhinac oo wax soo saarka awla ka dhiirigeliya bulshadaasay intii wal xasaaradaan oo waananaga oo muhiimadda laka siyawna eeta intii oo lankas ka tiirsada murugya iyo maylaraa ismaskaxdiis murugya imaanya ka tiirsada oo ku faa'iidaysada sourceska ama ilaah dhaqaala oo waddanka yaala intii iswala ku saarada oo lan feyrina maylaraa is waxyaabo meelkeeda dhan ku kooya ama gacmo kaleed nagadeen ama nagada maylaraa is qofka intii lan shaqeynado toy intii taasay bulshadaasay laku wacyigeliyo intiiyo wadan jo aaminana oo wala ku saaradana oo iyo wadan jo roogan milileer nagadan barnaamijka muhiimadiisa oo is lanka tirgalay kaaso waana barnaamijka mayba aid mail rise ku hadla doonaa dhinac oo wax soo saarka iyo caqabadooyinka haysadan iyo bulshada waxyaabaha sheeni intii oo iyo ku jeesidan wax soo saarkii oo meelkeedan jeesan waxyaabaha sheeni barnaamijka mayba aid mail rise diirada saaray dhinacyasay wax soo saarka nagatay dhinac beeraha nagatay ama dhinac oo xoolaha nagatay ama wax soo saar kaleed macnaha oo guud ahaanba oo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ka saabsan marka bulshada ma intarakor eedan maasanta bulshada waxyaabaha antarakor may kumid haddii lanka wacyigelin laka sii wala isu ogaan lan sheega maybaa sameeyey ama tijaabo ka sameeyey waxyaabihii usmadaasay usi lan sheegaya tijaabo ka sameeye hoob tijaabo ka samey marku may nagdaase intii isu hormariy naftitiisna hormariy naftitiis may waaye ila dhaqaalo iska filan intii isu hel haddii isu dhaqaalo iska filan helon may hormariyey marka qoosiyey qoosiyey maddii hormariy marku mayba nagdaase hormarinta bulshada qayb kumid ee nagdaas marka ilaa haddii qoysku naftiisa isu hormariy oo qoosiyey hormariy qoyskasna usuuna saas oo kareed lahaa hormariy bulshada dhamay ka koobanta marka qoysas in seedey ka koobanta marka may ku qayb qaaday marka hormarinta bulshada iyo ku qayb qaadaas barnaamijka marka aye geekii may boorta maalintii kori ee barnaamijka tacabo cusub kubaha warbaahinta dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya marka haddii una dhinaga kale una feerina ma ata ama kale xaka baagay in hadda fikirkan aad hakii dhalada oo aad warbaahinta aad la wadaagta oo bulshada aad anfaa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 f
شاني ما إتا سبب أنا شيء كاستملي ريزون أنا سبب أول شيء أنا سجرت أو حيابه أو كيريو أنتي أو شاني ما يبقى برنامج كن شاني أو فكرة دي شاني سنة دين كده دم بين دعانا ذا كفر قلبت ما يبقى كيار علي تعبش دي كياراتي بلشدي أو هري تعبدو جرتي أنت بعدن ما دي لك هذا لو وحصل صارك ويال كان يدك كي هر ما دي فيه ده يو عالم بونت التكنولوجيا اللي ديرين عن هاي السنة ما يلاقي رايس كفل ناين بلشدي أنا كفل ناين ولنا صار ضاين ولنا كأمين أباركست كويتون كبهاين مركا مركو حتى ما يرجع مركا بلشدي أردن أو ولا صاروا كل سكوت عافي أو تعبش كل سكوت عافي أو لانكست بمعنى لانكال ليول كسيجو هي إذا نقطة من لانكال نقطة ولا هي نيشان ولاي أو من ده فير ده ما يلاقي رايس دك معنى دك ليدي معنى ديبندنس سيندروم اللي لي أو بدين ما أو دك أنتي تتلك كذا كتير سدان مركو ما دام دك يو نقدن وال تعبش يو كيرا عدنا أو نقدن لنا أو والسوق كي يو إلهم بن آدم كم يواعي لانكاد يجي كل كسي بردم كل كسي ما عنده دول مكسيه مركو ما بقى كويس بوشيد أنتي ميلو وال تعبش يو كوباتو
hadii taa heshiis meel ku batay lu waayay marka lan oo wal taabo hata inta badan ma hayaraadahan falashadii beera oo kaayta hayaraadahan haddii fiirida markuu muddo sanadyaal hata ku bacday hadii lan qobna ama wax wacyigelin ku soo bin ma banana dadka dhonti magaalada asal galan oo lu waayay meel yar lan wal taabayo oo meelo kale meel yar ay soo lukuydiyo ama misgeedi naftirsha la taabay oo deegaanadu lan ka saaybanti dabar go'to oo lu waayay marka ee dalqiida kale oo la sameeyay waxyaabahaas dhameel ku baxan marka dhawdii may ku way markuu bulshadii iyo dhamaas masuulwada naqdo korto bulshada xafiis masuulwada fadhiyada korto iyo dhamaay la raay ganacsi masuulwada naqdo korto iyo dhamaas masuulwada naqdo koro may la raay dad oo in heedan shaqeeyaan masuulwada naqdo koran waa in la helo markuu bulshada qayb ka shal duuntii la ku helo dadna xafiiska shaqeeyaan dadna wax soo saar inshi aan baxan dadna may la raay ganacsi naqdaan markuu saasama la raay sortaa ka beegi maadaama waqtun yaraati oo taabashadii beere iyo waxyaabaha kale iyo wax soo saarka kale yaraabay yanti wacyigelintaasay barnaamijkaasay bulwadaaga tanti taaboy hadii leer bulshada lamba meelo fahmay dadan may qaad koran taaboy holeer hol kale aan soo buday may buu beerta kanabay wal taaboy inagaas lamba qaabku aan fahmay marka taaboy hadii bulshada sharhaada maadaama dartay lamba in meelo usa ku wajahnaado leer koofur galbeed ee Soomaaliya hadii uu ana mayba aanka ana dhiniga xoolo dhagatada dhiniga wal soo saarka beero maadaama dhulka koofur galbeed usa dhul oo hodan ah gobolada qaarsho iyo wal soo saarka iyo walada iyo xasaaran adduunyada iyo gobolada kale iyo ka tirsanta marka taaboykta barnaamijka taaboy marka taaboy dhinac farcag ee la taadiyada sharaxad ku biida eedan ma santa barnaamijka horta taaboy waa magaagasi ama ereygasi waa erey macna guud leh waa taaboy hadii la eedo beer taabashan aqdaas may kale naqdaas wal alwal madaasi qof gacan iska hay subsidu kor ha subsidu kor wax soo saarka qayb kasta ay macna different oo signed usley oo wax soo saarka ayaa taaboy noqdo kor macna lan kasta oo meeli ismadaasi wala ku saarada haya taabashisna laas marka lanka meel raa is ganacsi ay ganacsiga taabashanaga marka ilaa lan kasta ilaa magacaagaasi guud taaway way ka baxay ilaa dadkii ma haa jan beeri leh haa jiray ilaa raabti hob laaka meel lan baxay beero lan baxay marka markuu geek lan kun taabshay ha goysay hob la keer macna jamaa wax shaqeysay macna marku barnaamijka meenaga hadii oo si kale leen fasir shaqeysay leey naga shaqeysay leey waay haa taaway hadii la geer shaqeysay macna wal hasaaro leey waay haye taabay timir kumii naftii hadan may ba weelana far yaa jamaadama ashaagdi dhiniga beero amba ya hadan barnaamijkan u ciyaana dhiniga beero markana ayta bulshada may la kala dhiri gol dhaka dhiri gali kor intii oo ku faydaysan beero eeda ma santa bulshada qaab badan la dhiri gali kor barnaamijku wacay gelinta waa qayb kumid dhiri gelinta waa kumid ta ilaanka hadda in sheegdo may la raayisan tuwals taabado beero shay taabado oo in qaabkiin taabada lahaa iyo in weeyu mar lahaa iyo haddii aad ka dhiri geliido waa nooc kumid ama la raas dhiri gelinta kumid tahay tan kay waxa la ka dhiri kulmay kumid aha walna may la raas bulshadu walna may la raas may ba taa lahayn maamulan taa wala bulshadu may waayay qaybta kumid ee intii lan kuul is hasaara la ka dhiri geliyo oo may la raas la ku gaado oo la ku gaado may la raas bulshadii ka gaadato oo qiimo lan weel tan kale aan guud ahaan waayay oo la ka dhiri geliyo oo maamulka qosaytana ay dhoofinta waa lanka dis wala hasara tusaale ahaan la dhoofiyo oo system oo la dhoofiyo lan suubiyo illa suuq lan weed ha suuq lan hela ka dheeride tusaale hadii sanadkan sadad malaraayso 3 hektar oo misgay hasara lanka oo 3 hektar la ku wad qaad sanadka soo dhamay ka dheeride intii 6 hektar subaari ka dheeride waayo malaraayso suuq aan helin laakiin hadii 3 hektar bu malaraayso in yaalana oo baaqin ay mayba naqdaas intii soo gaabiyo 3 hektar macna hoos aan ku baa markuu dhirigelintaasi lamadaasay nooc toob bulshada atiyo ku koys wacyigelintaasi iyo walal walmadaasay iyo taro koran bulshadaasi dhatiyo in isku dhirigeliyaan dhirigelin way waa dhinac maamul way marka madil ku hadlo oo dhoofintaasi taasay marka maxmuud ila ma santa taaboya ku guda jarna in badan ma argaase barnaamijshi badan iyo xafladooyin badan oo dhiniga beero iyo walka sleen ku hadlaas laakiin bulshadii mayba ku gaabida is arko dhinigi hoolo may ba maadaama hadana yana reer koonfur galbeed dhiniga xoolo yana aan ka ato marka xoolo hadii aan nagan xooladeeda may yona la ka dhiri gali lahaytay intii xoolo shayo dhaqaalaysadaan eeda ma santa dadka oo xoolo dhaqatada yana waxyaabo la ka dhiri galiyo may kumid aha tan kooti horta wacyigelinta isku mid ah keen lamada dhiniba intii la ku wacyigeliyoon xoolo jo dhaqadana oo xoolo jo weedan la ka dhiri gali taw tan lamaadna may waayo naftirsho intii in helan xoolahaasi suuq in helan
سوگن هلا معنی یه میوه انتی لوفی کروه آیان لوفی انتی قیب کویت تنسه داغل که دیدی گلی کلمه کمی دان انتی آن هلا حالا سی داغ میلی داغی آن هلا مرکه عادی تو سال هن لسمیو میل آو داغی آو حالا لنجتر گلی آو دیگان نگذان معنی هتو حیات دبکت دهای سمیوه میل کس دیگان کویل گیدوی لبابی حالای مرکوم ایله کیا و انتی او میل دیر میل رایس لانکی دیر تو میل دیر میل رای تابشی ایو اما داغی اینک با لای سادی لنسوبی میل او میل رای کانگ او داغی لنسوبی یون نستیو دیرگلیم وای دیرگلای میل سی میل رای دیگان من نگذ کر و میل داغی او حالا سنت کم ها و رف قبض اولن دیاری میل رایس سی ایو گیدو جولایی کیالان حالای داغ مرکا تاسیان دیرگلیم تو یا کمیت. aya dhindiga ganacsiga marka dhalinyaro badan ayaa jarta oo wax baratay oo iyo kaliya fadaa intii oo xafiisada dawladda ay ka shaqeeyaan ee dhaqdhaqaa kale aan soo biyaana marka dhalinyaradaas ay tii iyo oo meel kale aan galaan se iyo sireed wal han saar koran ee ama kale ganacsi wal ka abuurdo koran wari maxad eeda ma santa tan oo dhinaca ganacsiga markii loo ka hadal harta dhalinyarada wal baratay iyo ganacsiga iyo wax soo saar kale naftirshay ganacsi lama guud aan wax soo saar kale dil ku hadal horta eedanka liididan macnaa may jare fikir oo lanka u soo la bar inta xafiiska ay fadhiyeen fikir ay jar fikirdaas fikrad eedan qaldan waayo hadii geeka kun arday qalin jooda jaamacad kun xafiis ma helo macnaa inta wadfa dheeda ma helo waayo hadii lanka saan xafiiska ka shaqeeyay fadhay soo eero mayna daas inta dadkii magaalada dharaaran saati ayno oo baaqmoondada badalta marka لكن هذه وسيلانك ولا يسحبر ذي إن حرفة دي ويدي أما ولا شيء ما يلاقي بروفيشن يو إسكيل أنت بدل قاعد حرفة أو قاعد تلو قوة ضوء يو ما يوعي وحياة وقف كحبر ذي ما يجران مركون هذي قف كبروفيشن أيوة اللي سحبر ذي كشقة يسوقون ما كي تسمي يسوقون إسكيل كلا دوس من هذا كشقة يسوقون معنى جماعة قف كذي وس جامعتها كبها أو باجر الدكتور قاضي أو مستر قاضي أو بيه جري قاضي أنت حفيز فدي لو حفيز كذي كشقة معنى جماعة ma wala ku saar ko wal isabar dayo la ku saar ko hadii is dhinaca oo beera oo sabar beera wala ku saar ko ganacsi to bar ganacsi wala ku saar ko habu caafimaad habar caafimaad ko la ku saar ko isbitaal soo subsud ko ama xarun caafimaad soo subsud ko soo weydiyo ma ilaa is in qaybti qusayti oo madaxay maamulku soo leysar iyo weydiiso ku badan habu safar ma samay ko meel soo la ku saar ko soo lambanayn baanaan xafiisna laan fadhiyo ma ilaa samay ko laakiin intii leeyib macna qofka xafiis ya fadhiyo intii leey may basi badayay baa muddo oo bulshadaasi ilaan kuma ka door baday intiis ganacsi nado geek hoos walaa ku bilaawdo oo barnaamij ay wadaa maba ka door baday intiis meelo oo lacag yar bili ka helaalisay markaa guliyeen markuu meel leey meel dependent ka ah laakiin yaa 60% 60% ka shaqeeyo oo wal isku qabsii ban lahayn laakiin ganacsi uu isha bilaawdo lahayn 60% yama ka deeri lahayn oo meel leey ganacsi tuwiin ay oo milyeer ay ka deeri lahayn taakis meel rais may baad tahayraa markuu xafiiskum maana lan kasba xafiiska ka shaqeeyay fadeetaasi markuu bulshada ma nagdana xafiisugyal xafiisugyal way markuu xafiisan wadinaan isku binaa loo suu markaa maalaan lan ku hobo xafiiska shaqeeyo lan kun xafiiski buuhu ma shan xafiis aad dimeelaan shati xafiis la fadhi inta shan dadii xafiis la ku binaa adeen binaa kanti fidiyo anaga as markaa markuu may waayay anti xafiis la lan fiirine meelooyinka kale aadna la fiiri oo wax soo saarka si la fiiri ee dhalinyarada qaar ama dad iyo luweydi ee ama kale la sheeg in iyo qofka ganacsiga meel hoose ku bilaaw badii mar korte in aad wal furay dukaan furay shaqeysay ila aad wal ku sugaas markaas dhalinyarada qaar shama iraana ma wal ku bardaayo oo aan hada dukaan la fadhowlaa dukaanka lanka wal hanbarna fadhiye wallahi gadgada anuu is farq isaanay dhahay kaleen oo anin wal xabarday usin wal xabarday anin wal xabarday is wal xabarn anin wal xabarday hadii isku shaqaleynagan may farqeyn in dhahay karaan marka dhalinyaradaas ay tii fikirka kaasay salin ku wacay gelin lahay marka siyo dad ganacsiga maadaama ganacsiga barakeysan yahay oo ganacsatada wax hadeero hada adduunyada ay ku soo naan in kasta qof kuma dhimir walba ku shaqeeyo may baa ushamiyay dadka oo hada oo xafiis ka shaqeeyo wala dhaw in iyo ganacsiga sameeyaan key banaan kuro ganacsi suubsay la aran mabeelaya anna wal xabarreysa ganacsi suubsay marka fikirkaasay tii oo dhalinyarada ka id oo qalbisho ka guuxay in iyo wala shaqeeyaan oo ganacsi sameeyaan fadaanayo dhaw xafiis lay fadhiyaan fikirkaasay tii dhalinyarada sal ku baabiyo kor okay eeda maasanta horta dhibaato jirto waaye macnaa fikirkaasay inta badan comparison ka sii sheenaya oo macnaha lan kun wala barada ilaan kun wala barana hadii lan kun suuna dukaan lay gadahay aniga wala barada dukaan lay gadahay macnaha may different jar different wing jar different wing way in jar lan ka hadii suub cilmi jeh han baran iyo lan ka cilmi jeh barada shal duwiin ما
معناه لانكو سيستم كي اول كما رايف هذي دو اوكسيني سيستم كي او غنع سيي كسو جي يا اوكسيني قاب كي او دادك كسو جي لاي اوكسيني مي اوكسيني قاب كي لعق ده سيف غري لاي اوكسيني قاب كي لعق ده مامول لاي اوكسيني لكن لانكا هدي اسوب علم غا سيي سوك لاحين different thing ده حمي واي اسبي بات ديريا قاب كي سو جين تيا كاسه قاب كي تتكوال لنو قدل هاي كاسه marketing kiya kase may kase financial management qaabki dhaqaale jeey maaray lahay kase laakiin lan kun hubso walba han baran may lay fiiri lakiya way kun kun laga dari lam kun lay fiiri lakiya laakiin lan kun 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 laga dari lam kun fiiri may fiiri ay hata sheegu may leeyahay qiimo saayin fadhi qiimahaas ana qiimuhu san ka fadhi may ba fiiri ay qiimeey qiimahaasay waqti hebel may roo kor waqtun may kor kor marka macna may fiiri environment iyo strategy dia fiiri naga lan kumel kiya kun kun laga dari lam kun faa'iido erol kiya marka may la taha qof ko wal habarade business iyo manage garee qof ko han barnaan may buwa in oo usigee ka tukaanka furdo walaajay oo gadgadada kadibna wali faa'iido us hali revenue wal bank hisaabta shaqadiis aadiga isku weeye ya may balata exactly saaso ya shal ugaade marka aya dhalinyarada markum may dhiri gali lahayd marka ma erol lahayd dhalinyaradaasayti alan yarad ma erlaay horto ma dikooti wax barashada lan ka hawlan ba qaybo shal duuga gale salaan langa may doorbaday ganacsiga iyo maareynta doorbaday qaabka ganacsiga lan maamulo lan maareeyo langa sidii ganacsi maamulo us dalbaday may ba oo kan aha oo nasiib door aha ama waxyaabo may la raayso ee lan ku xumaada ada oo may la raay qaabka business lan maareeyo aad doorbati say qof ganacsi aan maamulaas markaa ilaa adiba maamulki ganacsiga barti haddii aad xafiiska la ifadeysay yani macna laga shaqeeyay erta laga ganacsiyay maareeyay tahay maamulayd ana maareeyay tahay marka ma la raayso fikrad oo may jarta la eero haddii may la raayso ada fikir oo madas ka shaqeeysaas ada may la raayso inshaan dhana oo wax ku saaradaas inshaan dada fikriddii hormariyaas macna ana dad oo fikrid sheen dad yaa fikrid iyo shaqaal ka nagaas hormariyaas haddii aad adoo tiitana meel ko yaala ha tiitana meel ko yaala fikridii taa wax soo saarti meel ka yaala yamay ba hormariyaas lan kala fikridiisa ganacsi hormariyaas markuu dad kuma imay sheeg laa lan walle iyo lan awl lan kale la shaqeeyo isku mid manadaa ana sib may fayla lan ka milkiila fayla marka haddii aad ganacsi soo socdo walaa weedad aad milkiila aad maamulahay laakiin ganacsi lan kale leeyahay wad ka shaqeeyaa erta lan kale ma leeyahay milkiila ka aad shaqaale ka tumarka marka sir lan ka shaqaalka lan ka milkiila ah lan ka milkiila ah ma la raayis abuudillah ah marka sir ma bilaato marka shaqaal leh halaas lan qof oo lan qomar qaado leena daas lan oo wal hasaaro iyo wal al habaratibo wal faa'iido ku shaantay ma la exactly saas haye abuu yahay nidaal bardan doorsay ku ka eedan in iyo bulshada iyo kuwaay galiyaan ama ka buraarijaan dhinni oo tacabshada en aqoon yahanada horta mayba ku ka eedina dhinaca wacyi gelinta kow ku eedanta inta walan sheega si barnaamij noo cun oo ka eedana suubiyo dadku walan ka sheeg kowaan tan lamaad iyo ku ka eedigna may waaye anti oo may leeraa is sameeyaan cilmi baaris sameeyaan macna ma jirta su'aalooyin oo bulshada is weydaana oo wili su'aal jawaab lana helaana jirta jawaabin kas markas su'aalaysay ku weydiyaan oo kale anti cilmi baaris la ku suubi macna markas may leeyday waay sheeni may leeraa shaqaalaha dadku macna dhalinyarada baagu muuntu may ku heli may shaqlaan weel su'aalooyin oo inta badan xaknaagnadaas bulshada markuu intii barnaamij su'aalooyisay jawaabooyin sax ah lan weydii waa aqoonyahanada macnaa saaran intii su'aal sax ah in weydiyaan su'aal sax ah weydiyeen may sameeyeen may leeyahay shargareen cid alim dadii khuseyd hadii ganacsi khuseyd may baa la xariiriyana dhinaca ganacsiga wasaaradda khuseyd iyo hadii caafimaad khuseyd dhinaca caafimaadka hadii oo beeraha iyo xoolaha khuseytana idii alim idii khuseyd markuu inta badan may suubiyaan iyo in cilmi baaris suubiyaan cilmi baaris suubiyaan wal allo wal mandaasay helana recommendation ama talabixin ya luudaagan cid al idii khuseyd marka iyo wacyi gelintaas oo guud ahaan bulshada iyo markas ka sameeyaan tankeed oo saddexaad oo weel iyo may waa antiga suubiyaan tareen tawbar iyo suubiyaan oo volunteer ah oo volunteer may waa si isho ee macna anti lum way iyo salaahan ganacsadi oo kale ama dhalinyaradii mandaasay ganacsi fadaayeen anti may leeyahay in suubiyaan tawbar oo qaabka oo ganacsiga la maareeyo iyo qaabka ganacsiga la bilaawado iyo qaabka macnaha lacag daasay la maareysado hadii dhinac beere in noocaas barnaamij noocaas ay barnaamij oo kasta ka eedig intii ma la raayis tawbar ka siyaan jarta maxamuud dhalinyaro isaga qabateen barnaamijyo oo noocaan oo kale ama kale dhalinyaro la ka dhiirigeliyo sidaad hadda bishaad in seminar la qabado ad ahaanta jartana dhalinyaro isaga soo bidan seminar oo voluntary ah
ايدن ما حسنت مجرم برنامج شو انه قودان جنا دات كوم الى رئيس دنيرد اه غار عن دنيرد برده هي تنت بدن قودان جران برامج اساسا ما يبان اي برنامج شلتو لم بمعنى قيبتي سو قسي يا مع الرئيس انت بدن ميكس يعني توبركس يعني نغطي سد بير افر بير نغطي ان كاستوم الى رئيس مدين لكو هذا لو قفك استيس ولا قود قفك ما يبا ابو ذا انتيس سميه ان فالنتير انتي سول كبير لكن ما القرمي بقويسه فالنتير كمي بحرهي برنامج شكلت اما كوستي كلا كبه مركم برنامج او سعودو كور الا بل او كلا سعودو كور معناه دلن يردي استيو او فالنتير اه مسيو دو كورا لكن ما يبا سمعيد كورنا شورت كورسيس او يار يارو اولن بير مثال بير او كلا ده او الويديو مركا هولو مداسي لون قوضو حتى نبتر شيء نغطو جامعانا تو مسكولات مجالة لن ويديو ملي راي ميري لكبي برنامج نوع عسي او سمعيني جرت ايه انك تنبنتي ما يدر داري هن جيدي لايتي بلشيد تلفيشن كدو ردو كوفر قربادة سوما لو كوفير سلايت اوكي بلشيد ما يبا در داري هن جيدي اي قود اهان برنامج مرت تعبو انتي لسعبا و الا ايو كلي قيوب بلان اوه اللي ضدوان انتي لسعبا ما يبا من سنة برنامج كنت تسقط ما هذا انتي او البلان ما يلا رأيس كبدل دون او الحلق دون شو برنامج كاسيتي كفايدة ستي والله اسكو بدلين لا دون مركا قد اهان ما نعتسان در دارمي اسبدل او حوقن لك عرق دون تانكالا انو ما يبا در دارمي لان كستبا انتي اسمي لا رأيس وسكالا دو مسك حديث يمرب يوسورا بشي كالا دو معنا ما ديلو كو هذا لو قد اهان داتكون اخر مرين مديو ودمو اخر مرين هات مديل لان كستبا ما يلك يا انتي one day you two days il kor mariya ka ale laakiin ma bar dad ka say may ba aamin siina in kasto ilaahin aamin siina may aamin siina muruq iyo maanka aamin siina laakiin kuma way muruq jeey iyo maskaxdiis bas ya aamin waqti li gali waqti li gali oo muruq jeey in ka faa'iideys maskaxdiis in ka faa'iideys ya aamin siini markum taas markum way uu markum way banin li jartay waa rabbagaado aaminaas marka ilaahin oo aaminaas ma la raasay hadii aan ku dhagala maxmuud dadaal jar in wal kasto iyo suubiyan sadan ka dhagsi habadan ايه والله ربو وقت السين الحين برنامج كان وقت السين ان شيء وقت السين ما فايده لك ولا والله هرت ان كاستون نيرو سومالي او دن دغدغ سيمنا نيرو لكن ول دغدغ سيم لك ديرو ملي ما ويلي ما كاسو كورته تف تف طبلت يوم اللي رايس روب نقول سير ان سومالي ان حدي ويلكو اوجيك تستو او تس تس اكستو لايك كوبودو حدي هذا هو ويلكو هوسن دغد haddii saacadaha kuma qodo welki buuxsami argaas laakiin haddii aad meelo welki ma dhigtaa tasliye aad ma ert walaa ma buuxsami aad ert ku tabta oo welki ka qaadad lanki sugaay markuu ma inaad welki buuxsami adeen laakiin walba ma hayt markuu ma waayo waqti gelin toort waxyaabo aan ku miimsimo time ka maana inta badan time ka hisaab time ka lumiyan laakiin meel raayso time oo ma dhaasi uu nasiyan male laakiin yaa lanka inta iskeer iyo inta waqti ku dhumiyay keer welki laakiin sheegba marka waqti miska kin sheeg dhalinyaro iyo meergaas dad badan argaas ee waqtiga fiiraan horta wala anka yaabka badan laga dhayaha ka salaadiya ka waqtun banoo dhamaado way isan leey hamiga la deero waxii waqtiga la dhamaaysay say adduunyada ma ka hisaabta maasa waqti ka hisaabta maas iyo waqti ka hisaabtaan wal ka sadar waqti galiya inay buu way suge iyo haddii aad fiirad bulsho ma argaas waqtiga markii us oo iyo in iyo ku baba afadaan marka kale in iyo wal halka dhagsan afadaan bulshadaas ay tii ana taasu macnaa vice versa leero almis ku yaan waxana wala oo iska jiray contradiction waxa is lid iska waay contrast ka waay waqtiga inta badan keen shay waqti lumiyay kaleey laakiin madii aad tusaale ahaan qaadan wadamada kale laakiin saacadooyin shay koobin tusaale ahaan kaleey siyaasa shaqay siyaasa madii meel ka shaqay may kaleey overtime shaqay fada siyaasa kale siyaasa ay siyaasa tumili saac qof ka shaqay saam cay doon wal yar aan ku heri ma walaa seen aan ku herin mayba ka sameeyay hooloji kale laakiin yaa male raymond isa kaab derbu feeriya balan oo qorsheysno oo geeg wal isqoodo fadhiin qorsheysan sameeysin oo laakiin yaa hal daqiiqo hatta keen kaalaan oo male raayso hatta di jidka aan korkood hal daqiiqo keen salaam oo qofka keen kaalna laakiin la muqaf oo deris isla ama qolkoos la deganyi inta shan sano nis aragna laakiin ma walaa kan waqti leey waqti shee ku qoy kan waqti shee ka baa waqtiyal iyo haska eedo ayan daraaje la kashan maqnaado waa bananaas aragna markun time ka si muhiim ah waxyaabaha oo waayo time kamaa leey time is a cost ya leey time kala lacago anaana ta langeek bol dollar dumiyo fado ma langeek karo jare bol dollar dumiyo karo mucha laakiin la waqti dumiyo leey arkaas laakiin bolka si dollar waqti ay qaalisan waqti ay qaalisan waayo bolku dollar inta ku koy waqti la ka taabi ilaa bolka si dollar misku koyna shaqayti madada shaqayti
تايم قصدي كشقة يتيمن رئيس إن حكى تعب تيما بقول كدولا مركون تايم إذا كوستي وقت قاسي مرك بقول كاسي تي هاي أو بسين إيه مرك وقتا إيه ها هاي مرك إنك دمبنتي مرك ما هي جيب جبي لايتي ما هي جيب جبي أنتي أو قدام ورتا ل لنا أو وحصو صار كلنا مضبة والله مفيرن ميل رئيس إن لانك بقول كدولا أما لما ضب بقول دوس ديد بقول دوميل كقاضو أما جناع سوير مدرسيس إن سحاس مفيرنه وحصو صار دجانة فيري ما يب معنا فرصة جرا مسافيري مركا بلشين ما تيجي سفيري فرصة مدرسيس إن أرجع وحصو صار مساك صار مركا جود أهان حديد تكمل رايت أم وضب بحان تكون أم وحصو صار أم وضب بحان ما يب من سنة أنت أو إزبدل وين لك أرجعو دجانة كوفر قلبت جود أهان لك أرجعو أو معنا لنا أغالها هرمرين وين لك أرجعو دون رجع بيرسل البرنامج كتعبه ويبا مرتين كحياة أسبوع محمود أبوكر عبد الله أو كمدة dhalinyarada walbartay ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii barnaamijku kulmaan sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu amaanallahu